بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو هذا كونكت مقعيقة وعبي ما انتنا برامج كينا وحان ديرات كساري دونا إن لغب اللابو كودة نوفمبر لابدو كون إلابي لباتنكا أما بيشي كوي تبنات كودة دا لابدو كون إلابي لباتنكا إن هودة لغساري دونا قبي أحان استعمالك واتسابك تات فربضان او دوني دا فيه دا كنول أيا أود ويلن دونين إن إي دبو استعمالان أما استعمالان واتسابك برامج كان ولو شاعي براها برشادة اي سومالي دا اي معنا استعماشو اي عربنا ان انكه دانو وحي كرون اح اي وحي كبينا هادي اد حيسيني سيد الى سو سعو الى اي داماتك وحن كوين دونا شاشة دا كمبيوتر كا اسامر كاسين وحن كتس دونا وحيابها كرون اح اي وحي كبينا وات هاي مركان نوحان ديرت سار دونا محاواي واربحين تاني سوقش سوخة اما براها برشادة اي سومالي دا اي استعماشو هادي احالة تيك توك اي فيسبوك taasi oo dad far badan lagu cabsi gelinayo isla markaas in lagu wargelinayo in WhatsApp-ka hawada laga saari doono waxaan la soo qaadanayay muqaal yar oo ay sheegtay news ama journal oo TV ah oo laga leeyahay wadanka Mareykanka okay waxaan galeynaa marka in website ayaan galeynaa kaasi oo lagu magacaabo republicworld.com kaasi oo ma taqaana warbixintan ama maqaalkan ka qoray in warbixintan oo la wareejinayna waxa la soo saaray in waxay dabcan ma aheen November 2022 kama ahan ee waa 2022 ka samayshan u jeedin in WhatsApp will stop working these devices from first November check details okay sawjadin telefoonada wadamo badan waxa jira ee kamid tahay Pakistan, India, Bangladesh kuwaasi oo haystaan telefoonadii hore ee laga soo tagay isticmaal jiray 10 sano ka hor hadii ahaan lahayn iPhone 5, iPhone 5S, iPhone 6, iPhone 6S, 6 Plus telefoonadaasi haystaan marka telefoonada oo iPhone iska meeqa telefoon ayaa madqaan laga xayiray ee telefoonada Samsung meeqa telefoon ayaa laga xayiray WhatsApp in lagu isticmaalo iPhone telefoonada madqaan ay shaqay LG ga waxaan arki doonaa okay meesha uu jidin listiga inta ay ku qoran yahay ma waxa ku qoran in Apple phones waxa laga mamnuuc oo kali ah in saddex telefoon waxa ahaayeen iPhone 6S, iPhone 6S Plus ama Plus, iPhone SE inta telefoon ayaa waan taqaalaw kun iyo 22 ka loo diiday in ay isticmaalaan macnaha dabcan sida uu qoraayo maqaalkan laakiin dadkii isticmaalo hadii ay jiraan dad hor ugu in soo gareystay oo sidoo isticmaalayaan oo isticmaal karaan laakiin mar walba oo telefoonka laga joojiyo in update cusub uu qaato mar walba ugu dambeeyso in application lagu soo dejiyo telefoonada waxa u badan iPhone-ka si aad rabo in oo aad turtid shirkadda automatic waxay ka joojinaysaa in aad update dambe ah heshid meesha ay ku xireysaa een shirkadda oo Samsung kana 7 xab ayaa laga xayiray oo kamid tahay madqana Galaxy Trend Lite Galaxy S2 Trend 2 S3 Mini and Galaxy Core X Cover 2 iyo Galaxy Ice 2 intaas ayaa madqana la xayiray LG ga ayaa wax ku far badan laga xayiray oo ilaa iyo madqana 20 amal gaaraysa u jeedin ZTE waxa laga mamnuucay ilaa 4 xabo Huawei waxa laga mamnuucay ilaa 7 xabo marka telefoonadan oo dhan madqana hadii u baahan tahay information kiisa website kan oo lagu magacaabo republicworld.com ayaa madqana ka heli kartaa oo ma ahan wax aan ka madqana iska keenay laakiin ma jirto 2022 code November wax oo telefoon ama wax WhatsApp Allah ay la xayiraayo ma jirto een waxa jira oo kali ah in telefoon oo ka badan oo madqana shirkada oo Apple ka ama iOS ka ama iPhone ka shirka telefoon badan ee joojisay jato laakiin waxa ay 24tii bishii aan soo dhaafay ee 10aad waxa la joojiyay isticmaalka telefoono far badan ee ku jiraan telefoon badan ayaa dhihin adiga hal telefoon kaasi oo ah iPhone 6 ka waxaan la joojiyay in update badan oo la siiyo ama update oo mataqaana qaato qofkii hadda WhatsApp ku isticmaalayo oo sii isticmaali karaa laakiin hadda applications ka dilad gareysid asoo degsatid update ka dambe soo socdo ma awoodi doontid ma ku xafilayaa warbixin badan oo dadka isku dhexyaacayeen suuqa TikTok-ga in ay halkaas mataqaana ay ku hakin doonaan oo muuqaalkan si shir gareen doontiin ama asxaabtiin la wadaagi doontiin kuna xirnaada barnaamijkeena Connect oo ka baxa mar walba TV-geena aan ku leenahay ah hubaltv.com ama هوال تي في ما كو حاين رجينا يا مالن قرح بدن والسلام عليكم ورحمة الله
وبركاته. si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wajiga nabraha wajiga ama finanka kasoo baxa cambaarta iyo timo daadashada iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah waxaa ku diyaar ah dhaqtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas horey u gaar samakaal hospital oo ku yaala degmada hodan wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.